gudoomiye ku xigeenka degmada Kismaayo ahna xoghayaha dawladda hoose mudane Cabdirashiid Cabdi Ibrahim Mudulow iyo masuuliyiin u horkacayo ayaa maanta booqday xaafada Midnimo oo ka mid ah xaafadaha cusub ee magaalada Kismaayo. Booqashada masuuliyiintan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli lagu guda jiro dib u dayactirka wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadaha Midnimo iyo Madiino oo lagu wado in ay helaan wadooyin casri ah. Xaafadaha qaar oo isku fidiyay wadada ayaa dib iyagana loo celiyay si bulshada ku nool xaafadahaas ay u helaan wadooyin fiican. Qaar ka mid ah odayaasha xaafadda ayaa soo dhaweeyay dadaalka dawladda hoose ay ku bixinayso sidii loo heli lahaa wadooyin waaweyn. Yaa danta la leeyahay iyo hadafka la gaarayo? Waxa weeye waxaan u mahadcelinaynaa wadooyinka naga hadlaysan ee dacaadka la mari waayey oo wixii gaarigii raashinka la soo saarta xataa uu istaagaya meel adiga dhabar naga soo qaadan karin. In maanta loola furo wadooyinkii la habeeya oo la hagaajiya waa u mahadcelinay dowladda agabaadinta. Odayaasha mataqaanaa ee heer Madiino waxaanu qabnay dhibaato badan oo mataqaanaa xagga jidadka ah. Mataqaanaa waxaa dowladda Jubbaland waan u mahadcelinaynaa jidad bay noo samaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. waxaanu rabnaa jidad kale oo bannaanna in iyagana sidaas oo kale ay noogu dhisaan baan rabnaa. Gudoomiyaha xaafadda Madiino Xuseen Daa'uud Axmed ayaa soo dhaweeyey hawsha muhiimka ah ee ay wadaan maamulka dowladda hoose. dadkan mataqaanaa dib dhisidda loo sameeyey mar walba wadooyinka ay helaan nolosha aasaasiga ah kamid ah wadooyinka caafimaadka iyo waxbarashada. Marka meel loo caalamaday ilaahay subxaana wa tacaala keen, laakiin marka meesha maamulka ka jirta wadooyinka ka jira dowladda laamay kala leedahay mataqaan sameeyey kala leedahay waxaan hoosay mataqaanaa. Gudoomiye ku xigeenka degmada Kismaayo ahna xoghayaha dawladda hoose Cabdirashiid Cabdi Ibrahim Mudulow ayaa bulshada kula dardaarmay in ay ilaaliyaan bilicda magaalada, sidoo kalena aysan gudaha u soo gelin wadooyinka. Marka waxaan garanay annagoo ah degmada Kismaayo inaan dadka u fududeyno intii tabaxdeenna, inaan u tilmaano wixii dantooda ah. Waxaan rabnaa marka in dhammaan waaxdan Madiino waa waax 900 ay degan tahay dadkii ka soo laabtay qaxootiga Dadaab Kayn ee dowladda ay u dhistay guryahan hadda maanta ay jirta. Dhulkanna waxaa laga qaaday dad Soomaaliyeed ah laga qaaday oo horey maalintay ama lacag ugula baxay ama beer ay baxay. Iyagii dhulkan la siiyey misraadkoodii la garanayo ee guri loo dhistay baa qaarkood wadada dhisanaya, wadada loo bixiyay dhisanaya way ku soo durkayaan oo maanta waa nasiib darro. Marka qofaa laga qaaday adiga wadada lagu bixiyay baad iska xiraysaa. Marka insha allah maanta waan ku guuleysanay, waxaan furnay wada ilaa iyo adiga 300 mitir ah oo dhisneed oo dad ay u dhisneed. Iyagiina si fiican aan si fahanay shaqaalihii annaga u keenay waa loo dhisi sidoodii loogu celini insha allah. Waxaan rajaynaynaa marka inta kale waaxda Madiino in ay wadooyinkii dowladda ay bixisay in ay ka baxaan. Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, magaalada Kismaayo.